duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelaha dhexe muddo ka badan 48 saacadood waxaa ku xayiran ku dhawaad 48 gaadiid ah oo wada qudaar iyo shacab. Darawalada ayaa ka cabanaya canshuuro ay ku soo rogeen maamulka degmada Aadan Yabaal iyo isbaarooyin hor leh oo la soo dhigay wadada. Halkii gaari ayaa laga qaadayaa sida ay sheegayaan $100 taasi oo dheeri ka ah lacagta sharciga ah ee Hirshabeelle oo baro control oo la yaqaan lagu qaado. Gaadiidkan ayaa ku soo jeeday magaalada Muqdisho, waxaana gaadiidkan xaniban ay saameyn ku keeneen ama ay ku leeyihiin qudaartii laga keeni jiray Hiiraan iyo Shabeelada dhexe ee la soo gaarsiinayay Muqdisho. Gaadiidleyda ayaa ka cabanaya isbaarooyinka lagu qaadayo lacagaha sharci darrada ah, iyaga oo dalbanaya in tilaabo laga qaado shakhsiyaadka dhiganaya oo ay sheegeen in maamulka ay ku jiraan. Xubno ka tirsan maamulka Aadan Yabaal ayaa lagu eedeeyay in isbaarooyinkaasi ay dhigteen si lacago ka baxsan tan Hirshabeelle ay uga qaadaan, taasi oo aan la ogeyn halka ay ka socoto iyo halka ay u socoto. Inta badan gaadiidleyda gobolka Shabeelada dhexe ayaa ka cabanaya isbaarooyin la sheegay in ay yeelan qayb ka mid ah gobolka kuwaasi oo lagu qaado lacag sharci darro ah. Abka Dahab Plus oo lagu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya application-ka Dahab Plus oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.